waa ka raali gelinayaa arintaa khaladka ee dhacday waana ka noqday tolko inaa igaga raali noqdo ninkaas waa chief aqilki xiris ismaan waa chief aqil habar yunis waanu ku mahadsanaa madax dhaqameedka cuqaasha iyo odayaasha beesha reer caynaasho oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada burco ayaa xaalka bixiyay hadalla ka soo yeelay oday diiraya laangare oo hore u dhaliilay chiefka guud ee habar yunis chief aqil axmed kayse maxamed daahir odayaashani oo ka mid yahay oday diiraya laangare ayaa hadalkaasi kareli ka raali geliyay shacabka somaliland iyo xisbiga wadani ee ka tirsan yihiin waa kuwan cuqaasha iyo odayaasha oo ka hadlaya arrimahaasi iyo arrimo kale waxaa fadhiya tolkay madaxdiisii oon cidibo ka maqnay nin tolli waa xarigiisitee oo tolkay qadaf ku noqday hadalla ku jira arrintaa tolkay iigu yeedhay wixii aan ku qaldamay insaanku waa khaldamaa ilaahay unbaan khaldamin tolkay aboloshiis baan ka siiyey arrintaana waa ka noqday ilaa afartan sannadood ilaa dhowr iyo afartan sannadood baan tv ka hadlayado shalay unbaa khaldamo yaro cadhooday arrintii waan ka noqday wax allaaliya iyo wixii tolkaya ee reerka iyaga ah ilaa gun ilaa baar madax minjo cuqaal odayaal dhallinyaro waa ka raali gelinayaa arrintaa khaladka ee dhacday waana ka noqday tolko inaha igaga raali noqdo sidaa ha igu ogaado nin tolli waa xadhigisita baa la yidhi khaldanka aan ku khaldamay ilaa dibad iyo gudo meel aan tolko igala soo hadlin ma jiro dee qiimo weyn baaba yeesho waxaa noqday nin tolkii aada u jeceliyo u ilaalinayo abolojiis baan ka bixiyey waa ka noqday insha allaahu tacaala kaasoo kalena dib ugu hadli maayo arrintaasu sidaasay ku soo afjaran tahay inankii aan adeerka ahaa malaa adeer baan ahay ee chief caaqilka ahaa ee isagana waxooga yaroo simbiidha aan u geystay waa ka noqday reerka madaxdiisa weeye cuqaashu waa reerka madaxdiisa iyo mankiisa isagana abolojiis baan ka siiyey arrintan uu ka hadlay ee shirka jaraa'id ah ee shalayta uu qabtay oo lagu qabsaday reer caynaasho uu ku qabsaday inuu khalad ka dhacay oo khalad weyn uu ka dhacay khaladkaasoo uu qaatay uu si wanaagsan oo gobanimo ah u qaatay baan annaguna ku garab taagannahay waxaanu cid kasta oo arrinkaas uu dhibsatay oo reerka ah oo reer somalilan ah oo cid kasta uu dimqay waxaanu ka siinaynaa arrinkaa bolojiis iyo raaligelin baanu ka bixinaynaa waanu ku garab taagannahay si gaarana waxaanu raaligelinaan uga sii bixinaynaa chief aqil axmed maxamed daahir chief aqilka oo aqilka yagii ah oo aqil xirsi cismaan ah oo aqil soomaaliyeed ah somalilan ah aad iyo aad iyo aad baa hadalkaa ku leexday aad iyo aad baan uga raali gelinaynaa waanu ku raacsanay hadalkaas wiile waanu ku raacsanay si weyn baan ugu raacsannahay aad iyo aad iyo aad baanu jeef aqilkana uga raali gelinaynaa arrintaan uga raali gelinaynaa arrintii iyo shirkii jaraa'id ee shalayto ka baxay miidiyaha social miidiyaha galay diiriya daahir caalin in adeerkay uu jeedinayey taasoo dad badan oo fara badani ay dhibsadeen oo reer somalilana oo reer caynaansha oo xirsi cismaana oo habar yunisa ay dhibsadeen reer somalilan oo dhana dabad iyo gudo sidaa uu diiriya sheegay iyo awyuusufa ay sheegeen waxaanu ka raali gelinaynaa shirka jaraa'id iyo arrintaa hore ee dhacday cid kasta oo dhibsatay oo ka warwirtay oo ma garanaysaa ay damaqday arrintaasi raalligelin iyo xaal iyo apologize baanu ka bixinaynaa ilaahay baan khaldamin khaasatan waxaanu raalli gelinaynaa oo si fiican usii raalli gelinaynaa oo raalligelin siinaynaa chief caaqil axmed maxamed daahir axmed kayse oo marinkiisii iyo ma garanaysaa iyo waajibaadkiisii iyo mandatekiisii ay ahayd inuu habar yunis kala gaadho oo uu bixiyo xaal ka bixiyo arrintaa laygamana daba hadli karo uu yidhi odayguna uu ku leexiyey taana raalligelin baanu ka bixinaynaa ninkaasi waa chief caaqilki xirsi cismaan waa chief caaqil habar yunis waanu ku mahadsanaa arrinkaa dambena waanu ka raalli gelinaynaa habar yunis ilaa qiyaamihii aanu madaxda ugu ahayn baanu ugu nahay hormuud baanu u nahay waxay doonaysaan u doonayna meeshay ku socotaanu ku soconnaa wa cid kasta waanu berber taagannahay hanka ay habar yunis leedahay unbaanu leenahay iyo damaca ay leedahay aad iyo aadna waan idiin salaamayaa waxaanu si jirkayga jaraadiyaha sida caaqilkii ii horreeyey iyo odayaashu sheegeen inta arrinta ka baxday diiriya daahir caalin wixii dhibsaday o dhan baanu ku xaalmarinaynaa waa xaalmarin waxa caaqilka jeef caaqilka iyo ciddii kale hadalku taabatay ee dhibsatayba xaal baanu ka bixinaynaa xaalkaas aanu arrintaas shirkayga jaraa daahrisan yahay
waxaan la midnahay chief caaqilku sidoo ku hadlay waxaan taageersanay xisbiga wadani cidii wadani baa waxaan in raali ka nahay oo aan rabna wixii xisbigu raba ehana aweeye hawl baa dhacday hawshi dhacdayna hadalada baxay ee hadalada baxay cid badan baa dhibsatay ama ay dhib ku noqotay cid kasto oo dhibsatay ilaa garxajis ilaa Soomaaliland ilaa Habar Yoonis ilaa Xirsi Cismaan ilaa madax ilaa xisbiga wadan iyo madaxdiisa intaas ee arintaas qusayso ee dhibsatay intaba xaal iyo boolis baan siinay xaal iyo boolis baanu ka bixinay arintaa xaal iyo boolis baanu ka bixinay waanu aad iyo aad baan uga xunahay arintana hadii laga garaabo waa maasha Allah dibna u dhicmaysa insha Allah ta'ala taas waana ka xunahay arintii khaladka hayda dhacday waxaase ku qabowdaan xaal iyo boolis baanu ka bixinay wixii aad tihiin baan nahay tolka iyo wixii aad tihiin baanu nahay waxa doonaysana waa doonaysaa waa doonina wax kale oo noo gaarina ma jiraan wanaag iyo samaan iyo israac iyo midnimo ayaynu isku ognahay Ahmed Maxamuud Ibraahim Boqore CBTV Burco.